halkani waa laabreeriga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kaasoo uu hirgeliyay ama uu fuliyay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo looguna magac daray. Waxa uu kaalin muhiim ah ka qaatay waxbarashada Soomaaliland, gaar ahaan ardayda wax ka dhigata dugsiyada sare iyo jaamacadaha oo goobtan ku akhrista ama ku soo bandhiga aqoontooda iyagoo bugaag fara badan oo la keenay laabreerigana si aada uga faa'iidaystaa. Waxaan kulanla yeelan doonaa mas-uuliyiinta sarsare ee laabreeriga oo aan wareysi kula yeelan doono waxyaabaha ka bedeshay waxbarashada Soomaaliland maadaama loo helay. Gudoomiyaha maktabadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee magaalada Hargeysa ayaa barbarkayga fadhiya. Axmed Daahir Cilmi, waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Axmed Daahir Cilmi telefishinka caalamiga ee SBS. Axmed, kusoo dhawow, waxaad nooga warantaa waxbarashada Soomaaliland intaanu laabreerigu jirin, halka taagneyd? Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin runtii inaad maanta halkan uga soo booqataan. Runtii daweyn ognoo dalkeenna imika waa laabreeriga ugu weynee dalka jira. Waxa weeyaan waxbarashadana kaalin weyn buu laabreerigu ka qaataa. Waynu garan karaynaa dalaan iyo magaalo caasimad oo aan laabreeri lahayn, yacni ardayda culayska haysatay. Alxamdulilah, imika waxa weeye waa bugaag aad u badan baanu keennay. Internetkiiba ardayda ugu xidhan oo friya. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye goob aynu taariikhdeennii iyo sugaanteenna ku kaydinayno, iyo shuruucda dalka ayaa iyaduna aynu dhigaynaa. Imika usbuucii waxaa soo booqday ilaa 700 oo arday, bishii ilaa 3,000 wax arday ku dhowbaa timaada. Waxaanu ku qabanaa programo badan oo aanu habeenada qaar ku qabanaa, ama buug lagu soo bandhiga ha noqdaan, ama waxbarashada oo laga hadlayo, ama dhaqaalaha sidii dhalinyaradeena taariibka iyo waxyaalaha looga joojilaa. Waxyaala badan baa ka socda. Wuxuu furay 6 xisho oo 8 ayaanu furaa, ilaa wuxuu furan yahay 8 habeennimo. Waqtiga qadada ayaa la xidhaa. Wuxuu ka koobay qaybo badan oo culumtii kala duwaneed ay yaallaan. Islaamic bugiskii baa iyaguna yaalla, bugaagtii af Soomaaliga ahaa iyo dhaqankeeni iyo sugaantii baa yaalla, culumtii kale maadiga ahayd ayaa yaalla, qayb caruurtan oo imikaan wadnaa oo halkan aynu fadhina oo bugaagtii qaybo badan baa yaal, laakiin weli waxay u baahantay iyadana inaan kuraastii iyo miisas badan iyo kombyuutar oo soo dhigno. Khadro oo kolle aad iyadana kelmadaha dhow weydiin doontaan ayaa waxay idinka odhan doonta. Masaajidkiiba inoogu yaalla dhul weyn oo aynu hadhow garden fiican oo meel caruurtu fadhiistaan iyo dadka waaweyniba aynu samayn doono. Qayb weyn oo iyadanaanu caruurta u xidhayno oo nusleenay waalidku halkaa banaanka barxadda hala fadhiistaan baa iyadana insha allah aanu gacanta ku haynaa haddii alla yidhaah. Mid ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha Hargeysa ku yaala ayaan la joognaa, kaasi oo nooga warbixin doona laabreeriga qaranka Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo laabreeri, iyo weliba waxyaabuu ka bedelay intii laabreeriga la dhisay iyo markii hore waxbarashada Soomaaliland halkay ka taagnayd. Laabreeri laan awleed, ku soo dhawaada magaca ku bilaabay. Magacaygu waa Abdikaaf Abdi Xuseen. Xaafadan hagaan weyane intii laabreeriga furnaayay, maasha allah, waxa badan ka faa'iiday. Aan u dhiganayo Islaamic online luugadda luugad Ingiriiska. Wallaahi runtii inaan joogay meesha furnaayay aad baa dhiirigelin iyo nay wa akhris badan wax badan fahmay. Waayo tusaale ahaan buugga markaan akhrinayay ajalointis waa kuwan, tusaale ahaan laptopka gashanaya waa la sharaxaya, waxay sharaxayaan kubid waxaad iga warantaa waqtiguna laabreerigu jirin waxbarashada Soomaaliland sa ahayd iyo intu laabreerigu miday waxyaabuu ka bedelay. Run ahaantii waxaa aaminsanahay inuu wax badan ka bedelay. Kasoo qad maxay ahaad qofku ma lahanaynin bogag refres meel ka dhigto, kasoo helo tixraac oo bogag oo kale macalimiinta kuusoo diraan. Inta khalaas internetkuna waa free meeshan, waxaad ka heli kartaa wax kasta aad maantahay. Waxaanay ka bedeshay wax badan.
Faisal Yusuf Kacaan, wararka warbaahinta SBS Hargeysa.